hasho ayda cunayso cabaadays dibaatadu waa adink waa dhaxdiin wiilal yar yar oo diyaarada ku yimid oo sida la sheegay suraal iyo shaati xamar ku yimid 3 milyan oo dala inay ihaanaystaan oo 5 sano la soo dhaafay magaalada Muqdisho ilmi iskuulada dhiganayay jaamacad ma aadi karaan ogaada sababtu average waxay ku baasay 63 jaamacadaha cilmiga in lagu galas dhaafay artiska xataa lagu bagalo ganacsiga aniga waxba hayga weydiina adunka waa ogtihiin saad waxa siyaasmi few guys if not and even there are few gangs marka ade riyalo iskuul laabta culumadi halkan aan ka sheegay marka la marab inaan ku culiyo culumadiinu waa inay culuma karaama la noqoto oo la dhigisto dhaqankiinu waa inuu noqdo dhaqan karaama la oo la dhigisto aqoonyahankiinu waa inuu noqdo aqoonyahan aragti la oo la dhigisto siyaasigiinu waa inuu noqdo mid qiimo leh dadsi ma la marabo madaxweyne had sheekaa sheegi doonee mahmaha jirta hadda kor oo nin oday u sheego maal aan ka maqla laakiin iga dhuntay hadhuut waa inuu sheegaa dadku haday sinmaan qiimo la'aanta ku dhacda hadha u bakad ku taad ku dadku u sharax arinkaas macallin fiican waata waxa ku soo haray arinkan aan beesha u joogno haday albaab yeelato waa la ma hadiiso gole aan ku hadalno loo sameeyo intii sameeyso waa taageera waxaa soo haray afgembiga afgembi horta luqad ahaan cilmiga siyaasadda anaa dhigtay waa in hay'ad dawladeed oo ku dhisan qaanuun iyo dastuur la isku dayo in lagu bedelo xoog ciidan hada huwa inqilaab cilmiyan saas waay qofkii dhahay saas ma ahane ana u jooga halay soo diro arrinkaasi kaasi waa kaasa waxaa jira marka inqilaabyo badan dhacay waa la sheegay laakiin ummul inqilaab wuxuu ahaa inqilaabku koobaad wuxuu ahaa maalintii la inqilaabay golaha shacabiga ee Soomaaliya 9 Abriil 2018 ee ay golaha shacabiga ee Soomaaliya hal mar ay galeen 4 taliye ciidan magacdooda inaan sheegana waa kara ayagoo kilibana waa jira dowladnimada waxaa wakiil idinkaga ahay golaha shacabiga hadii la dardaray oo la kufsaday dhammaan wixii ka dambeeyay waxay ahaayeen suubis la ahaayeen kani marka wuxuu ahaa musalsalka xalqada u dambeysay hadda marka waxaan aaminsanahay strategic reading marka aan ku sameeyo that was the last action hadda wixii ka dambeeyay game is over waa dhamaad hadda waxay u taagantahay marka ciyaartu waa inay dhinaca kale ku socoto marka limitki uu lahay waa gaaray waa dhameeyay meel u dhiman ma jirto waxaa cadeynaya markay ku duulayeen ay diraayeen ciidamada u diraayeen gedo markaas ma ogeyn miya inay ciidankaas sidoo isku darsan yihiin markay ku duulayeen dhuusamareeb ma ogeyn miya inay ciidankaas sidoo isku darsan yihiin markii ay xamar inta soo dagaalka galeen ciidankaas sidoo isku darsan miya waa isku darsan ay waana ogaayeen ee batterigiya ka dhamaaday habad soo gimi no more because madaxtooyada dhexdeeda agle soo gala intee kale ciidda waxaa la dhigi jiray suuq bacaad waa laga soo qaaday Sinaay la soo dhiga waa laga soo qaaday daljirka dastoona la keenay waa laga soo qaaday theaterka la soo dhiga waa laga soo qaaday madaxtooyada dhexdeeda la dhigay waa game is over okay waxa soo haray ninkii la dhaayo Roble waa u sheegay hadda kor idaacadana waa u mursadan waa u sheegaa nin general oo dagaalyahan oo ruusha ayaa wuxuu leeyahay mahmah u dhigan sidaan haddaad la nooshahay waraabayaal waxaa loo dhaqmaa sida waraabaha siyaasaddu waa laba iskuul mise saddexaadna ma jiro waa siyaasadda lagu kala adkaado iyo siyaasadda la wada guuleysto ninka odaga hadda kor waa idin sheegay ninkaasi wuxuu aaminsan yahay siyaasadda inuu kala adkaado marka waa in laga adkaado waana laga adkaaday ninba waxba ku dagaalamaa aniga zuugaygu waa kana
قضبك بقول يا سدح هل كان كو قرو وحو ليهي حديد دولد وقت وكذا ماذا رئيس الوزراء حل جارسين تأيا مسؤول كأ زوجاني كو قرنتها نمبر تو حديد لجي ماذا دستور كأ وهشي سياسة ديت شن إيا لباتن كمي هشي سكي لقبته وحوشي جي إنه قبته رئيس الوزراء واهستا سدح تاجرده جده إيا تاجرده دبده واهستا مرك مركان وحاله ربع رابلة إنه شقدي سأقبته سي صحة هدي أوسن ورابياش الله دولا كرين ورابيال بدنا نوجوجي مش هكوريجو This is very killer بسي okay وانه ودق مصيدي ورابي واوشيغا هدنا واوشيغا هدون ودق بكرين وراب الان مهيش نمانتي نقولست Somalia and Hagulis, the Balantan was Somali Nimbo. Somalia, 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 Somalia. I love you so much.